أو سليمان كدور بده أمدن وناجي دي سهسة شدة دي جروح دي دي إنه عافيات كيس دور بده يدو عاي حكومة دخول سعوته مركع عاي تاسة دعدي وافرين عاد أو كل سعوته دور شوي كتر قدومي ها قد دن حير كان الله ساري وحمان تشاقي إنه لبيو تبقى دور رمار روحان أي كي قرسي وين مركع سقال كسور روحان لبيو تبقى روحان حي قبتان وحانو قن قد ديو هوري إنه استيدو سبحانو ميلا أيو هبينكي مركع حير كشقيني أي كشقيني قورتو ده هدي حكومة دو أمن بدا حوينه دونا يو إن وحا أيو دونا ينو سعودا لابدا قعمود يلابد الغود بو يتاقل هاي ويسكووي وضايمان لهاي لابع عشان الله لابا ميرستان بحانو شاقنا شعب كريار جيسا وارمايرك واحد كل حساب تابستان مركز سحيح سعاركتان وارهالكا قد دي هير قرين ايم بدا حوينه وحل ساري ايا قعان تاكو هايسا وحي دم بكي مادا يوحي كيس كدعا مسؤولية الرسمي waxay saaran tahay gudidii heer qaran ee madaxweynuhu xil saaray haysi xnaado waan doofaya waan soo noqonaya bilbaanan siiyay xaaladda dalka ku jiray waa kasta waxa noqonaysa yaani waa iska marmarsii cadaana wax ka fiirsashayna ma jiraan sida la wasocno heerkan maanta golaha guurtidu ay muddo bisha sanduuqa ku qufsheen waxa uu soo maray marxalad kala duwan waxay lagu najaxay Soomaaliland isugu timiday nabadeeda iyo walaaltinimadeedana aan soo roon kara dib u uunkay ay runtii ahaa heerkaasi heer ay mas'uuliyad weyn iska saareen golaha wakiiladu oo si aqoon ku dhahan tahay lix jacayl ku jirto Soomaaliland midnimadeedu ku jirto aan horumarku ku jiro is-aaminku ku jiro doorasho xalaal ah ku jirto ayay uga soo shaqeeyeen waxa ka muuqatay ama ay umadu u soo dhaweysay si isku mid ah oo la furan oo kal furan heerkaas waxa uu fariin cad u diray Soomaaliland inay hal jihada wada qaado waxa uu fariin cad u diray in dalka doorasho xor iyo xalaal oo wanaagsan ka dhacdo waxa uu fariin cad u diray in nabadi iyo qalalaasihi iyo kala shakigi Soomaaliland gudaha ku jiray aw isku keeno dib la isku aamino waxaan la wasoconaa ilaa maanta heerkaasi la soo bilaabay ilaa markii uu dhamaaday ilaa maanta guurta loo gudbiyay in ay xukuumadu ay faraha kula jirtay iyadoo oo dhabarka ka soo taabanaysa xubno kamid ah golaha guurtida waxaanay dani ugu jirin dalka iyo dadka ayaa runtii laga shaqeynayaa golihii guurtida ee waayeelka ee umadaani 39kii markii dib loo aasaasay ay ku liibaantay ee ay ka shaqeyn jireen wanaaga iyo nabadda iyo horumarka iyo wixii xun guruuf ee dhacda umada dib isugu soo celin jirtay iyaga maanta iyagii baa dalka looga warwaraya golihii sumada lahaa waxa soo dhaxmaray xukuumadda oo aan dooneyn in doorasho dalka ka dhacdo guurtida haday xukuumadu ama madaxweynuhu doonayo in waxa ay doonayeen inuu socdo labada gacmood iyo labada lugood way taagi lahayd way isku way wadaayman lahaayeen laba cishana la laba meereysteen inta uu guurta dhexmaray wararka markii loo geeyay bay fasax ka galeen hadday xukuumadu daacad ka tahay in heerkaasi fulo oo wixii ay Soomaaliland ku soo heshiisay ee baarlamaankaasi soo dhameeyay ee iyaguna aqbaleen ee ay u gudbiyeen in la soo aqbalin madaxweynuhu haddii uu doonayo inuu hirgasho inaanu bay dhaafteen maalintii loo gudbiyay golaha guurta waxaan qabnaa in xukuumadu ay kaga dhuumanayso fashilka ay sameysay doorashadii ay kaga gabanayso delay tactic-kana runtii arrikaasi laga sameeyay waxaan soo sheegaynaa waxaan arkaynaa ma tahay dalka inuu halka marayso Soomaaliland waxa ku liibaantayna waa nabada waxa ay iibisaana waa doorashooyin waxa fariin cad maanta loo diray dalkan inaan doorasho ka soconayn maanta markii xeerkeedii lala meereystay ee bil loo qabtay ee uu Saleeban ka doorbiday umadan wanaageedii iyo saasashadeedii iyo quruxdeedii inuu caafimaadkiisa doorbido iyadoo ay xukuumadu kala socoto marka ay taasi dhacday waa fariin cad oo ku socota doorashooyinka dalka aad iyo aad baan uga xunnahay waxaan u sheegaynaa waxa caqabad ee ka yimaada heerkaas bulshada Soomaaliland indhaha ay ku wada hayso wixii ka yimaada waxa mas'uul ka noqon doona golaha guurtida iyo xukuumadda oo iswan ayaa mas'uuliyadda qaadi doona.
كما دحين صدق عيد قارو العنانة يأكل نبشرته وقولها جورتي ده أو أي كوبا تان ده إنما ده يرى أقول إنما ده كوسوق جري كوسوق جري قولها ده أقول إنما ده عروته ده كوكر صدام بيجون هاي لكن ذلك يدتك إلى أطران أو أي إيجان وين أجد أي أحد هذه تاجر وين مسؤولية ده عيد اللي مو ده صرت هيك قايتونه أنا غرو واحد مش يعني أنا أقبلي تونين wax kasta oo doorashada dib u dhigaya iyo wax kasta oo dhileytaadka keenaya marna ma aqbal doono hadhow yaan la cabanin wanaagaas im ku yaala imka laga wada shaqeeyo waxaan la wasoconaa dalkeena in maanta dhinac walba ay ka qiiqaso xaaladda booraba ka taagan baan arkayna waxaan arkayna xaaladda buurada arkayna ka taagan baan arkayna waxaan arkayna dagaalka imka socdayna arkayna waxaan arkayna mid kale oo ka huraya suuqii waheen xukuumadani lixdaas sanadood ee joogtay dalka arqalad iyo rabshad ba ka socday umadi meel u fayoow ma jirto halkii dhaqaalihii dalkeena ku gubtay ee waaheen ba maanta hadana Soomaaliland ama reer gisay la wada socdaan inta shacab ee TV ga ka hadlaya waxa leedeenaya gudidi qolo maayirka eedeenaysa maayirkaasi hadii uu saxay dhulka dadkaasi leeyahay ama wadada haduu maayirkaasi saxay uu kaliya saxay waa dambiile hadii isaga iyo gudida fulinta ee maayirka iyo maayirku xiyeekiyo ay saxeexeen ee xogayohana yadna waa dambi gaar ah oo waa kiis oo la heldo labadaasiba hadaan saxeexin oo ay gudidi madaxweynuhu u xil saaray waaheen ay arrikaas dul fadhiyo waxaan qabnaa maayirka in wax qabidkiisa la xaqxaganayo oo la doonayo burshi la marmariyo waayo xukuumadan waa xukuumad fadhiida waa xukuumad aan dalka waxba qaban وحكومة دبعت مويان ذلك ديف جيس ديف سو غارسينين ما يركي لبعض السنة دو حي سد أفرت وقت السنة كل مي كوكب وعي كوكب طي إن حق حق تان واسم عدلان وأكيد دوني أن سد وضعه إنه نقطة أيان ورا ورا غراين التاي ما يركي سكوت دا حكي يا حبين كوت دي بده حبينه مقعابي حبين تروح جوان كل جد بقعدو حبين تير حتى ولا قصة حي سهي أكونك أو كلا ساري شري oo ninka wasiirkuxeenka ama lagu bedelay wax aliyaale waxa uu ninkaasi awood ku leeyahay gudidaasi ma jirto maanta waxaan arkaynaa in wasiirka arrimaha gudaha uu tagay oo la talaabsanayo meesha leegayba waxaan u sheegaynaa shacabka reer geysa war maayirka waxaad kula xisaabtaan sida marka saxeysa aragtaan war halka gudidi heer qaran ee madaxweynuhu u xil saaray ayaa gacanta ku haysa wixii dambi ka yimaada iyo wixii kiis ka dhaca يا هدي وطلع حري يا هدي دولا ديسو مسؤولية الرسمية وحي سارن تاي جوديدي هير قرن إيه مدحوينو وحل ساري حكومة دا يا جوديدي سارتو يا سيدا أودي كان تاي وحتو سالنا ولا قفلن هنتي دو ما ديك هلا هدي تهاي ليكي بليس كا هدي تهاي ردوفتي هدي تهاي إن ده ترى ما مره إلا وحلا مره يا ما حشردي بربرة قيبتي أربعات كاتي سب بنانيت ebse shadi wada ki qayb dhabareysay uma daahayaan baan qabaa markaan nimanka intaas oo dhan soo sameeyay in la laamida suuqa waa dhex maraysa in guriyana ka dhisan wax macna u sameeyaysa sharafta quruxda iyo suuqa waa heen wanaagisuna ma jirtee wax ayaga macna wax u sameeyaysa dhul leeybiyo waa biya kama dhabaan taas golaha een deegaanka Hargeysa si cad weyn isaga bari yeelaan xero dhufta waxa ka dhacay haday saxeexeena uma doon sheegan هداين السحيحين أو متوشيكا قد هان شعبك سوبلان وحان رغو باقلنا وار عرقلات دالكا كسعوط باري إيا قلبات وحان لوسو عرارانا جي وحان يدون دورشو كورو دبلوريو وحي هالكا كي مادا وحي سوبلان كوية شسيلا سكو راعي عيدة دبو دكتابا الله راعي إستاق يقوليه فلنتو هدا واسحيانا هلا سوان بردقو حساب تكيه تاسلاد maayirka waxa uu ka bariyeelaynaa maayirka waa ba la haystaaba waa ba leeriyanayaaba waxana lagu yariyana wixii uu qabtay baa loo taaganayba waxa uu maayirku qabtay xisbiga wadani baa qabtay waxa uu maayirku qabtay waa midhihii xisbiga wadani midhihii xisbiga kulmiyo hore halkan wuxuu dhigay waa loogi dowladdu waxay wuxuu gaarsiinay waa loogi dalkana maanta halku dhigay waa loogi maayirka ma yeedan inuu difaacna maayirka maayirku la keydu dambi la dambigiisa waa lagu qaaday xeerka caqabadiisa waxaan qabaa oo aan qabnaa cid ka soo shaqaysiinay ahayd niman baarlamaana aqoon leh firfircoon soo dirsay gudoomiyaha gudidan xeerka loo saaray wuxuu maanta sheegay in 12 duhurnimo rawaxaan ay ka gaarsiin waayeen
مركز سجال كصور وحن لبيو تبقى كان روحان حي قبطان وحن وجن جد ديو هرة إلى استاد الصبح إنه ما يلا يو هبينك شيء مركز حير كشقيني أي كشقيني جي هرت هالك صور حكا قعد إلى قال أنا شقها يسي قالها أنا عنو شقها ينين أي مر مر سيادون طاي هدي لدونه يو حير كان لقى شقها يو إنكو فيلم وين هيستي هدي لقى فرصة ودنا يوم حاشر يا خلاص هذا كفرصة شو وقت ما ولا عليه ضحي waxay meesha arqada ka sheegay hadaan akhri kareenay de u yaadaan baa sharciya qaan ayaa qoon yahay oo yaadaan loo akhriyaaba hayte ilaa odayaal waaweyn hadii akhri kareen loo akhriyaaba had marka loo akhriyaana sideed u fuliyaan baa laakiin taasi noo muqato waa uun raqankii lahaa dabada haya ma kacdo